دبر حنونك ما هن عذر وأستان إيجالن كرا عذر بدن أو كلا دوبن دبر حنونك وحي تلما ميسا إن لباتوين أي كجرت سيدها مرقها نيرفوينك إيجالا فهسما إيجالا فدبرك دبر حنونك سدح دينا عمبو كجري كرا وحو كجري كرا قيبتا كوري إيجالا فدبرك كو آدك سركا سيدوك الوحو كجري كرا قيبتا دحا إيجالا فدبرك كو آدك فيرها sidoo kale wuxuu ka jiri karaa qaybaha hoose ee laf dhabarta maxaa keeno ama sababa dhabar xanuun intaan ugu gudbin waxaan si gaar ah kaga codsanaa in aad muuqaalka share gareyso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xir si ay ugu faa'iideystaan sidoo kale muuqaalka like saar page kana follow dhe oo noogu soo biir si ay ku soo gaaraan muuqaalada maalinlaha aan halkan soo galiy dhabar xanuunka qaybaha kore ee laf dhabarka ku aadka surka iyo qaybaha dhexe ee laf dhabarka ku aadka feeraha waxa inta badan keeno cadaadis ama gigsanaan ku imaada nerfaha maro laf dhabarka wuxuuna aad ugu badan yahay dadka habka qaldan u isticmaalo taleefannada gacanta sidoo kale dadka saacadaha badan wax akhriyo ama habka qaldan wax u akhriyo iyo dadka aadka u isticmaalo shaashadaha sida kombiyuutarada laptop-yada sidoo kale waxa keeno dadka sida qaldan ugu seexda barkinta iyo xanuunada qaar sida xanuunka osteoarthritis-ka iyo infection-ka waxa kale oo keeni kara dhaawacyada soo gaara murqaha seedaha iyo nerfoyin dhabar xanuunka qaybaha hoose ee laf dhabarka ma lahan sababo gooni ah ee keena balse waxa inta badan keena xanuuno iyo cudurro ku dhaca qaybaha hoose ee laf dhabarka xanuunada ama cudurrada ku dhaca qaybaha hoose ee laf dhabarka way fara badan yihiin waxaa ka mid ah arthritis rheumatoid arthritis iyo spondylitis dhammaantooda waxay caabuq ay ku sabaan ama ay affect gareeyaan laf dhabarta qaybaheeda hoose waxaa kaloo keeno dhabar xanuunka qaybaha hoose ee laf dhabarka cudurrada ku dhaca lafaha infection-ada burooyinka infection-ada ama caabuqyada ku dhaca kaadiheesta sidoo kale dhabar xanuunka qaybaha hoose ee laf dhabarka waxaa keeni karo waxqabad maalmeedka sida suxun u foraarsiga ama suxun wax u qaadista culeyska badan iyo in murqihii ay isgalaan sidoo kale waxaa jiro dhabar xanuun yimaado xilliga ay hooyada ee uurka leedahay dhabar xanuunkaas inta badan waxaa keeno kala bixista murqaha loo yaqaano rectal abdominal muscle hooyada markay uurka ay qaado ilmagaleenka ama minka markuu weynaado wuxuu cadaadis soo saarayaa murqaas way kala baxayaan kala bixistaas ayaa waxay keenayaan ama hooyadu ku keenayo xanuun ziyaada oo dhabarka sidoo kale dhabar xanuunka xilliyada ee hooyada uurku ay leedahay waxaa keeno isbeddelka ku yimaada hormoonada gaar ahaan hormoonka relaxin oo aad loo soo deynayo xilligaas hormoonkaas waxay wax ka beddelayaan ama ay jilcinayaan kala goosyada carjawda lafaha miska maxaa yeelay waxay hooyada u sii diyaarinayaan ee foosha sidoo kale dhabar xanuunka yimaado xilliyada ay hooyada uurka leedahay waxaa keeno miisaanka hooyada kusoo kordhay maxaa yeelay waxay cadaadis saarayaan neerfaha iyo xididada dhiigga ee mara laf dhabarta waxaa isweydiin mudan sidee loogu hortagi karaa dhabar xanuunka fadlan haddii aad dareemaysid dhabar xanuun ama aad leedahay waa in aad qaadataa talooyinka qodobka koowaad marka aad fadhiisid ku hay miskahaaga jilbahaaga anqawga heerka 90 sida aad sabirka ka aradkaanba saasoo kale ayaad u fariisanaysaa 90 digrii inay ahaadaan loo baahan yahay sidoo kale marka aad fadhiisid waxaa loo baahan yahay in aad caabisid laf dhabarta qaybaheeda hoose kursiga markaad saad ugu fariisato waxaa soo qaadanaysaa barkin ama tuwaal oo waxaa dhiganaysaa qaybta hoose ee laf dhabarta saan markaad u fadhiisid halkan oo kale waxaa loo baahan yahay in aad tuwaal inaad duubto aad saan u geliso ama barkin aad adeegsato sidoo kale xilliyada aad dhabar xanuunka dareemaysid waa in aad dhinac u seexataa sidoo kale lugahani sidaanoo kale u soo laabtaa ee barkin aad sidaan u gashataa sidoo kale marka aad taaganta oo aad doonaysid in aad shay dhulka ka soo qaado ama aad carruurta soo xambaarto waa in aadan godin laf dhabarkaaga si toos ah ayaad u fariisanaysaa oo waxaad laabaysaa oo keliya jilbaha iyo miskaha deedna si toos ah ayaad u soo qaadaysaa maxaa yeelay haddii aad si qaldan u foraasatid waxa xanuun ka dareemi doontaa ama dhaabac soo gaari doono
ان لف دبرتا او waxa cadaadis koraya nervaha mara laf dhabarta sidoo kale waa in miisaanka jirkaaga ama culeyska jirkaaga aad yareysa mar walba culeyskaagu u badan yahay dhabar xanuunkaagu wuu sii badanayaa marka sidee ku ogaan kartaa in culeyska jirkaagu u badan yahay ama uu ka yar yahay heerka laga doonayo ama normal aad tahay waxa jira muuqaal aan kaga hadlay BMI ama body mass index fadlan youtube channelkayga waad ka helaysaa halka ka daawo oo ogaaw heerka uu aad taaganta sida inaad tahay normal inaad buuranta halkaas ay ka ogaan karto sidoo kale waa in aad ku seexato joodari adag maxaa yeelay joodariga haduu aad u jilcan yahay waxa qaldamaayo in laf dhabarta sidoo kale waa in aad jimicsi joogto ah sameysaa maalin walba waxa iswaydiin mudan sidee loo daaweeyaa dhabar xanuunka daaweyntu waxay ku xiran tahay hadba waxa sababay fadlan haddii dhabar xanuunka oo joogto u noqdo oo aad sameyso guud ahaan qodobada aan soo sheegay oo wax isbeddel aadan dareemin waa in aad booqataa xarumaha caafimaadka fadlan dhabar xanuunka haddii ay kuu soo raacaan calaamadaha waa in aad degdeg ku aadaa xarumaha caafimaadka dhabar xanuun ay la jiraan kaadida oo aad xakameyn weyso iyo kabaabiyo labada lugooda dhabar xanuun oo ka sii daraayo xilliyada habeenkii sidoo kale dhabar xanuunka haddii ay la jiraan ama ay la socdaan xumad ama qandho ziyaada iyana waa in aad booqataa xarumaha caafimaadka fadlan ha iloobin in aad muuqaalka shicir gareyso oo aad la wadaagto asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan sidoo kale muuqaalka laagsaar bejkana follow dheh oo noogu soo bir si ay kuu soo gaaraan muuqaalada caafimaadka oo maalin walba halkan soo geliya intaysan ku soo gabagabeyna.